saxda dhexda xalay waxaa soo afmarmay 4 sano oo madaxweyne Soomaaliya ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ku siman 12 kii abin meey xalay waxa magaalada Muqdisho mar qureys qabsaday dhawaa qarasaasta noocyada kala duwan degsiga hubkan fudud ma ahayn jawi dagaalasi yeesha waxa ay taranay dabaaldeg dabada ku haya dhamaadka madaxweynaha Farmaajo kadib dhamaadka xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa durbadiiba war qoraal soo saaray midowga murashaxiinta waxaanay warkooda ku sheegay inaanay maanta laga bilaabay madaxweynuhu waa qoonsanayn madaxweyne Farmaajo madama uu ka dhamaaday xalayntii sharciga ahayd sida ay sheegeen dhankoodana dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya wax waran kama ay soo saarin xaaladda guud ee dalku kale iyo dhamaadka madaxweynaha dowladda marka laga reebo maamulka Puntland oo iyagu sheegay inaanay madaxweynuhu aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo madama uu yidhaahdeen uu dhamaaday xilligii la doortay 4 sano ahayd maanta ayaa la filay in ra'iisul wasaare Roble hortaga golaha shacabka dowladda federaalka uu ugu jeediyo waxqabadka muddadii 100 maalmood ahayd ee xilkayay hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka saye gudoonka golaha kuurgeliin 24 saacadood ka hor ay ahayd in golaha loo qabiyo warbixinta ra'iisul wasaaraha sidaas ayaanu ku baaqday imaanshaha golaha shacabka ra'iisul wasaare Roble geesta kala daneeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyaguna warka soo saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxay ku baaqeen in la sii wado wada xaajoodka dowladda dhexe iyo kuwa maamulka goboleedada si la isku qaato dariiq sahla qabsamida doorashooyin la isku ogol yahay madaxweynayaal hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa loo sameeyay muddo kororsiimo kala ahayd 6 bilood iyo sanad sidaas oo kalena aqalka golaha shacabka ee dowladda federaalka ayaa la filayay in ay muddo kordhin sameeyaan madaxweyne Farmaajo xukuumadiisa weli waan la cayimi karin inta ay noqon doonto muddo kordhintu hase yeeshee ma haya saacadaha soo aadanaya leegi doona halka ay sal dhigan doonto garanta murugsanaysa siyaasada Soomaaliya Cabdirsaq Axmed Cabdi Karanta Sinwisi.